السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها سوماليات ميلا جوجتان با كسول هذا برتيدا يوتيوب ولكن أبو كرعوالي ميلا جوجتان با عبادة سوبا يعاف ماذا أيان دي رجينيا إن شاء الله ما أنت وحان جعلها إن يركور استاغو إن قادك إتوبيا أو فصحي oo lagu bedelanayo kalluun iyadoo Soomaaliya laga rarayo kalluunka Ethiopiana laga soo rarayo qaadka horta aan hoosta ka xariiqno waa markii ugu horeysay oo adduunyadan caamkan aynu joogno wadan kheyraadkiisa ugu muhiimsanaa oo dalkiisa ka soo baxay inta diyaarada ku raro oo daroogo ku soo bedesho rekoorkaas Soomaaliya baa dhigtay waa sidoo kale rekoorka labaad oo ay Soomaaliya sameysay ama heshiiskan sameynayo waxa weeye waa wadankii ugu horeeyay oo islaam ah oo inta xalaal daruuri ah taqaada diyaarada ku raray xaraan ilaahay xaraantinimay ku soo bedeshay marka si hadii loo fiiriyo ilaahay baa yiri qaadku xaraan laakiin dawladda federaalka waxay tiri maya وفهمنا إنه حرام هاي لكن غضب كذا وحنا فرنا شيء كذا إنه لقى إثيوبيا إنه قاتل يا حرام تاس إنه صار له في سنة وولي بقى حلال فيتامين the well-being of Ethiopian people يعني عافمات كذا يسيع معرفتي ما دام يسبب الله هاي خير وين أنا سمين وح حسد مدن إثيوبيا إنه تعلن لك سنبت هيسن النيغوشيشن ماشى لقى بلعبيو kalluunkeena way u baahan yihiin waa 100 milyan waxa ugu fiican aan ku bedelan karna kalluunkeena qaad miyaa su'aal ismeesh diinta la weeyay runtii aqliga saliimka marka hadii lagu noqdo taasi waa xaqiiqda dhacday aqliga saliimka hadii lagu noqdo sidan maxaa ka horeeyay ahaan jirtay weeyay sidan waxa ka horeeyay dawladda federaalku inaysan Kenya ka soo dejin jirtay inaysan awoodin inay xakamayso waxa xaqiiq jirta oo aan indhaha laga gaban karin in Soomaaliya ay iska tahay open border badda dhulka cirka oo hadda la xakameeyay oo alxamdulillah oo hawada Soomaaliya la xukumo laakiin wadanku oo labada wadan qaad ka yimaado waa border dheer leeyahay oo ay adag tahay in qaadka gacanta lagu dhigo waxa intaas kale sii dheer baahidii dimaankii bulshada oo qaad u rooray u gariiray marka maadaama aan la joojin karin logiga ah ama aqliga ah war maadaama aanan joojin karin maadaama si walboon hawadii uga xirnay ay badii iyo cadale iyo warsheekh iyo dhinacaan Jubbaland iyo kano Ethiopia dhulka iyo meel walba uu ka soo galayo sidee baan uga benefit garan kar sidee baan faa'iido uga heli karnaa fikirka ah oo ay dawladdu soo jeedisay oo ah ugu yaraan dhibkiisii wuu sii jirayaa qaadku waa xaaraantiisii laakiin ugu yaraan in opportunity loo sameeyo shaqo abuur in loo sameeyo kalluumaysatada Soomaaliyeed dollarkii naga bixi jiray in la xakameeyo oo ugu yaraan qaar ay dalka ku soo noqdaan waa fikir u baahan runtii in aqliga saliimka uusan diideen waa sibay dhaantaa macnaheedu maaha inaan endorse gareynayno macnaheedu maaha inaan soo dhaweynayno ololuhu waa qaadiid qorshihiisuna waa ka hortag wacyigelin bulshada inaan uga digno iyo yoolka ugu dambeeyo ah markii capacity ama awood dawladeed ay timaado in asagoo dhanba la soo afjaro marka aragtidayda runtii waa ba hoog ku bedelo waa sun waabayo ku bedelo waa ba ka guuro hoog u guur waa kud ka guuro qanjo u guur laakiin ugu yaraan dad Soomaaliyeed oo kalluumaysata ah baa shaqo abuur loo sameeyay ugu yaraan 39kii flight oo iman jiray waa regulate gareeyay marka in that sense xogaa dhinacaas anigu waan u leecsanahay hadii la yiraahdo today choice ka aad haysataan waa in sidii hore lagu noqdo oo dollarka la iska gasho oo afba degmo walba oo Soomaaliya diyaarad qaad ka degato oo every Soomaaliya meel walba ay 7 subaxnimo diyaaradu available ka noqoto iyo hadii la dhaho war laysin adag oo regulated ah oo dawladdu gacanta ku hayso oo 4 diyaaradood kaliya ah hal lagu xakameeyo sibay dhaantaay ya dhinacaasna aqliga saliimka ayaa u leeyahay laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaadka isticmaasho waxaan leenahay qaadku waa qaad ama Ethiopia ka yimaado ama Kenya ka yimaado ama Yemen ka yimaado
ololuhu waa qaadiid waxaanu leenahay dhibkiisa iyo baabi'iisa iyo maskaxdilkiisa iyo muruqaaguu fariisiyo iyo maankaaguu diiriyo iyo muuqaaguu qaribo intaasba qaadkaa laga helaa waxaan kaloon aad usii boorinaya oo aan ku dhiiranaya weliba andisis ma aha waxaan anagu iska alifanayno waa wax xaqiiqda Ethiopian laftigeeda qiraysa waa research ay samaysay jaamacadda Addis Ababa ee Ethiopia oo ay leedahay waxaan walaac weyn ka qabnaa pesticide-ka tirada badan ee lagu buufinayo beeraha qaadka Ethiopia marka dadka qaadka cuna waxaan leeyahay pesticide-ku waa DDT adduunyada in lagu daro beeraha iyo waxyaalaha la cuno 1985 baa laga mamnuucay waa bahasha disha beerka qofka suu u jooga qofku dhacaya dhamaanaya marka haddaad cunaysaan siba dhan tahay walba iska dhaqa beerkiina ha baabi'inina waxaana idin leeyahay the best way to deal with qaad waa inaad go-aan ka gaartid waa inaad ilaahay tala saaratid waa inaad ka dhaqaajisid go-aankana mar kale waxaan leenahay waa record cusub waa xaaladaha adduunka maxay ka tilmaamaysaa islaamnimadeena haddaan noqono wadankii ugu horreeyay islaam ah oo xaaraan xalaal ku bedesha maxayse ka tilmaamaysaa dowladnimadeena iyo hankeena iyo qabkeena haddaan noqono dowladdii ugu horreyso adduunka resource-kooda ugu weynaa nimcadii ilaahay siiyey inta diyaarada ku raray diyaarada xaaraan oo daroogaha soo qaatay absolutely waa new world record waana wax runtii meel fog marka laga eego lagu yasi karo hanka Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed dhaawac weyn ba garan leenahay intaasaan idinku soo koobaya waana jecelahay runtii fikirkiina inaan maqlo ololuhu waa socon doonaa wacyigelinta waa sii ballaarin doonaa haddii aad doonaysid inaad ka mid noqotid ama u falowintar garaysid ama aad suugaan haysid ama aad muxaadara haysid ama aad tala haysid ama aad tusaale haysid fadlan nagula xirrow bartayada YouTube-ka fikirkaaga iyo emailkaaga noo soo dir tiimka qof ka mid ayaa kula soo xiriiraya insha Allah waa Abuukar Cawaale iyo bartan cusub ee YouTube haddii aadan maanta ku soo gaaray lagu xirrow waxaan kala soo gudbin doonaa barnaamijyada arrimaha bulshada waa inta aan kanoo kale ku kulmi doono waa dhammaantiin meel aad joogtaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu